madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulankan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulla Aydani oo uu weheliyo madaxweyne ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxtooyada Puntland ay kula qaateen safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan geeddi-socodka Soomaaliya iyo mashaariic kala duwan oo ay ka hirgelinayso dowladda Ingiriiska deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulla Aydani ayaa ugu horreyntii ka hadlay kulankooda iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Maanta oo ay tahay bisha 16 bisha November, waxaa nagu soo booqday magaalada Garoowe janjiraha u fadhiya Soomaaliya UK. Runtii wuxuu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinacyada ay dowladda UK ay kaga taageerto Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland ba taabanayay. Wuxuu ahaa booqasho tii labaad intii uu hadda safiirka ahaa. Mar walbana safiiradu waxay ku kala bixiyaan guud ahaan dalka Soomaaliya hadba sida xaaladda jirta ay usoo indhaindheeyaan. Waraysi fiican buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa in uu miradhalkiisuna uu wax ka tari doono geeddi-socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha intaba. Waan uga mahadcelinayaa kulankii quruxda badnaa ee maantan dhex maray. Waxaan rajaynayaa haddii ilaahaydmo kulamo dambe oo noocaan ah inay aan qabsoon doono. Aad baa u mahadsantahay. Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Master Ben Fender ayaa dhankiisa ku nuxnuxsaday ahmiyadda uu tagay deegaanada Puntland iyo waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa. Good afternoon, Mr. President, thank you so much for your warm welcome today. This is my second visit to Puntland and it's a delight to be back in Garoowe and in this beautiful state. We've had some excellent discussions, as the President was saying, about the partnership between Puntland and the UK, which is a very long-standing and diverse one, covering areas such as economic development and job creation, humanitarian support, and political cooperation, and many, many others. We've had some really good discussions about future opportunities for economic growth, particularly as we head towards what I hope will be debt relief for Somalia early next year. And we've also had some very fruitful conversations about the importance of timely elections next year and agreeing an election model as early as possible, and certainly by the end of this year, and of making sure that we restore cooperation between the federal government and the member states to the highest possible level. So, Mr. President, thank you ever so much for your warm welcome. It's been really great to be back in Puntland, and I hope that the UK will go on for many years being a strong and close partner of your government. Thank